horta waxaan halkan ku wadaa barnaamij run ahaantii aad ii xanuunjiyey, waayo waxaan ahay aabbo wax dhalay. waxaan arkay nin gabar inay kala tageen, cunugii mase carruurtay ka qaatay, kadibna u geeyey eedo waa abaalaay. haddayna aabbaha la dhalin eedo waa abaalaay, waayo eedada cunugaa intaa la eg xaniinyaha inay ka qaracday, dhibka iyo dhibaatada ogaanta u geysatay, taas eedo lama dhihi karo. waxaa la dhihi karaa sun. waayo ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay inuu camalka idin qaado ood reerkiina kala tagtaan, xanaaq inaad istiraado qoftan birig saacaddan inay guursanaysaa oo ilmahaada ninkaa kale ku ciyaaray inaad istiraado mataqaanaa. carruurta inaad waddo naag kale oo ilmaha dhalin gacanta ag saarin, waayo dhibaatada halkaa ka dhici karto dhibaato yar ma ah. ilmo waxaa isku fiican ayaga iyo hooyadood. adiga xaaskaada ilmaha waa ku ogaan kartaa oo ilmaha ilaaha kaa siiyey, laakiin lama rabo inaad noqoto aabba xaasid ah, sida hadda ninka meesha idinka muuqdo kale iyo naagta meeshan idinka muuqato. waa laba qofood oo ciyaal yar inaa loo dhiibay, ciyaalkii dhibaateeyey. dhibka wuxuu ka yimaadaa aabbaha ciyaalka dhal ayuu dhibka ka yimaadaa. waad kala tagteen xabaddaadii, ilaahay calafna iskiima darin, calafkiina intaas wuu ku ekaay, oolaaday ku haysaa. walaal macaan, marka horeba wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo galgaceylkii labadiin idinka dhexey weligiis ma baaba'ayo intay carruurtaas joogaan. gabadha ninkii u yimaado wuu ogyahay inay tahay qof oolaad haysato, inay tahay qof ilma haysato. saan ma ku gelaysaa ayadaaba dhehaysaaba maya hadduu yidhaahdo iyadaba ilmaheeda way kaa jeceshahay. marka horta hadalka inaan badiyo maraba. waa xanaaqtay, adii xaaskaada oo isku dhacdeen, kala tagaa timid, ciyaalay haysaa, ciyaalkeeda ku ogaaw. wax alaalo waxaad siin karto, wax alaalo wuxuu ilaahay kaaga goon karo way kuugu leedahay, iyada ciyaalkeeda sii. laakiin ciyaalka inaad ka wado naag kalood adiga qabto, ciyaalka haddaa u geyso dhibaatada cunugan yar ku dhacday oo facebookga youtubeka intaba haysata cunuga ku dhacaysa ilmahaada. marka anaga ragaan iska nahay, waa iska dhib badannahay, waa iska qajajac badannahay, laakiin waxaa idin leeyahay carruurta wallaahi oo bel tala waxaa ku wanaagsan hooyadood. ilmaha iyo hooyadood markay wada joogaan waxay wada qaadanayaan farxad aad u weyn. cunugaas hadduu baahan yahay hooyadiis ag joogo farxad u haystaa, laakiin cunugaas mar hooyadii hadduu ka fog yahay wax farxad la yirahdo ma jirto. adiga aabbaha farxadda hooyada uu ka helay adiga aabbaha ma siin kartid. marka ragow waxaa idin dheelahay ilma iyo hooyadood ayagaa isku fiican, labadan camal aan noqonina.